halkani waa degmada wadajir ee gobolka banaadir. Waxaa suuragal ah inaad u qaadato in wabi cusub uu ka dilaacay wadajir ha yeeshee waa wadajir oo sidii caadada ahayd sanad waliba xilliga roobka isu rogta haro weyn oo biyaha ku jira ciidana aysan ka faa'iidaysan balse dhib iyo rafaad ugu filan degmada iyo dadkeeda. ganacsiga iyo xaafaduhu waxa ay galaan go'doon inta roobka uu da'ayo waa canshuur bixiyaal balse canshuurtooda waxba uma tarto xilliga ay u baahan yihiin inay dib ugu soo noqoto. dadka qaarkood ayaa ka gaabsaday inay hadlaan iyagoo u cabsanaya nabadgelyadooda. gaadiidka qaarkood ayaana mari karin jidadka oo hadda dhammaantiisu biyuhu ay xireen. biyuhu waxa ay galeen oo ay xarqiyeen dhismayaasha ganacsiga iyo guryaha degmada wadajir. sidaasi oy tahayna gaadiidka, guryaha iyo dhismayaasha ganacsiga waxaa laga aruuriyaa lacagta canshuurta. qaar ka mid ah dadka isticmaala waddada ayaa la hadlay mustaqbal waxayna madaxda dalka ugu baaqeen in dhibaatadani sanad waliba joogtada ah ay xal u helaan. sadar muuqda su'aal ka dhan waa dhibaatada dadka haysata hooyooyinkii, maamooyinkii, ciyaalkii iskuulka haysata aad u jeedaan. waxaad codsanaynaa dadka waxgaradka, dowladda, indheergaradka, dadka cuqaasha ah in barnaamijkan ay wax ka qabtaan. magacaygu waa sharmaake, darawaleynta mootobataajadaan ka mid ahay. meeshaan tacaddi badan baa naga haysta. waa u jeedaan biyuhu say cariga dhan ay nooga xireen. waa ka shaqaysa la'aanahay. waxaan rabnaa dowladdu inay naga dayactirto biyahan iyo wasaqdan meesha taalla ay naga qaaddo. furlaansa ummadan canshuura laga qaadaa. sida hadda baabuurtoo kale canshuura laga qaadaa. bajaajiladoo kale daily canshuura laga qaadaa bil walba. canshuur la'aan wadadan lama mari karo. marka mas-uuliyadda ay ayaga leeyihiin waa inay gartaan. maadaama dadka soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay dowladda garab taagnaadaan, canshuurta ay bixiyaan, in canshuur la'aan magaaladan mari karin. waa in mas-uuliyadooda ama responsibility-ga ay qaadaan dadka meeshan madaxda u ah. siiba khaasatan guddoomiyaha gobolka banaadir. waxaan waa wax joogta aana dhammaanayn. waxaana inay dhammaan leeyihiin la rabaa. guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho oo degmadani deganaa muddo dheer hadda waa uu ka guuray kadib markii uu qabtay xilka. sidaasi awgeeda ma jirto war ku seegan cumar finish xaalka xilli roobaadka ee degmada wadajir.